halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Waddani iyo hoggaaminaya guddoomiye Cabdiraxmaan iyo madaxda kale ee xisbiga. Waxaan halkan ka salaamayaa kulan hambalyeynaya sida wanaagsan shaqada ay anigoo guddoomiyaha ila wadaan gudida qaban qaabada shir-weynaha labaad ee xisbiga Waddani. Waxaan halkan aad uga salaamayaa saxaafadda oo taay ku dhisan yihiin wax waliba waddanka Soomaaliland, isgaarsiinteeda ay meel walba ku gaarsiinayaan, siyaasadeeda iyo horumarkeeda dalku mar walba halkay marayaan. صحافه كو هل كان جوجو كو مقن بحال كان السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بعد السلام وحن ودي كو يدنا مانتا انانو اوغيسين بخينو كما دنبايسا ايو وربحين فرحدنا حسب انا نغا هدان ودان انهي ان هل كان كشيغو شيغي دونا يدنا دلكو دن يا دلكو دن يا احزابتا كلبا haddii xukuumadda tahay hoggaaminaya madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo haddii tahay xisbiga kulmiye guddoomiye ka yahay iyo haddii tahay xisbiga uu Faysal guddoomiyaha ka yahay xisbiga Uweed iyo haddii tahay xisbigan halkan aan imi joogo ee gudida qaban qaabada guddoomiyaha ee xisbiga Waddani uu Cabdiraxmaan hoggaankii ka yahay iyadoo dhamaantoodba farxad u tahay adana qodobkaasna waan raacin doonaa. Haddaan soo qaato qodobka ugu horeeya shirki shirkan ugu dambeeyay waxaan dib u dhignay shir-weynihii qabsoomi lahaa 1931 anagoo idin sheegnay in saddex waxyaabo dib loogu dhigay. Waa markii hore in ergooyinkii waqtigii ciidii xisbiga ku noqday ergooyinkii uga qayb gali lahaa shir-weynaha ee soo dooran lahaa hoggaanada xisbiga cusub ee xisbigu doonayo inuu soo doorto ee ku tartami lahaa in ay waqti ciidii aan ugu noqdeen oo muddo u baahnay inaan siino si loo soo wada xareeyo iyagoo tafatiran. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in hoggaanka xisbiga doorashooyinka ka qaybgalaya ay qaataan dokumentkii araajidii loogu talagalay iyagoo fulinaya shuruucaha iyo xeerka xisbiga u yaala ee ku qoran foomka sharciga ah ee doorashada kaga qaybgalayaan oo ay waqtigu ciriiri ku ahaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ku ahaa iyadoo u socdo shir siyaasi oo ballaaran dad fara badan oo reer Soomaaliland siyaasiin oo madax sare xisbi dalkan kasoo xilal kasoo qabtay in hankoodu ahaa inay kusoo wax la yeeshaan oo la wadaagaan oo ay kusoo biiraan xisbiga Waddani iyadana ay u baahatay in muddada ciriiri ku tahay ee la kordhiyo. Saddexda qodob bay ahayd muddadii aanu qabannay markii hore saasaan u kordhinay. Midna waxaanu ka dhignay tii shir-weynaha xisbigu qabsami doono bisha 15-keedii ta kale ergooyinkana waxaanu deadline siinay 7-laatanka bisha oo bishan October aynu ku jirnaa in lagu soo xareeyo ugu dambeyn. Marka maanta tan aan ogeysiinaya waxa weeye waxaan ogeysiinayaa dhammaan intoodii badanay way soo xarootay ergooyinka in kooban baa hadhay inaha kooban oo iyaguna gacanta ku hayo oonu ka wada hadalnay oon rajaynaya inay soo xareyn doonaan axadda iyo isniinta soo socda. Waxaan halkan dhawaaq dheer ugu dirayaa inay ergooyinkii degmooyinka dhimani ay soo xareeyaan oo ciddii loo xil saaray kasoo shaqeyso maadaama uu deadlinekeedii yahay 7-laatanka bisha. Waxaan aada iyo aada halkan ugu sheegayaa inay sida ugu dhaqso badan inta kooban ee hadhay ay u soo xareeyaan. Qodob kalabaadna waxa weeye maadaama ay taasina ay tahay deadlinekeedii sidii waqtigii hore aanu qabnay 7-laatanka bishan October waxna aan kaannaanka bedelin aan lagana bedeli doonin. Marka iyagana taasaan ogeysiinayaa. Waxa kaloo halkan ogeysiinayaa maadaama xisbigan iyo xisbi ballaaran oo dimuqraadiya oo lagu tartamayo kuraasada 8-da ka kooban ee hoggaanka xisbiga intii qaadatay araajidii soo buuxisay mooyaane inta harsanay kale daraynaysa ee iyadu filaysay inay buuxin doonto shuruudaha iyo xeerka xisbiga Waddani sidoo dhigayo ee xisbiga ka tirsanayd. Waxa aanu aad iyo aad u rajaynaynaa cid kastoo danaynaysa waqtigii inuu ku eg yahay ugu dambeyn aanu qaban doono araajida qofkii danaynayona tartanka ka qayb gasho way ku furan tahay ilaa bisha 1-deeda November inaad soo xareysaan maadaama shirku qabsoomayo xeerka xisbiga Waddani la dhigayo 2 week ka hor. Waan ciddii danaynaysa inay hoggaanka ku tartanta soo xareysa marka bisha 1-deeda ayaa iyadana ugu dambeysa. Waxaan leeyahay cid kasta waanu ka qabanaynaa araajida
oo xisbiga shuruudihiisa iyo xeerkiisa buuxisa hadaanu xataa qaato foomku soo buuxiyo hadhow waxaan ku eegana inuu shuruudihii buuxiyay iyo xeerkii xisbiga uu lahaa marka iyagana waxaan halkan ugu baraarujinayaa mar labaad inay si degdeg ah u soo xareeyaan cidii daneynaysa oo waqtiga u dhalin taagay waxa halkan kale maanta farxadiga weyn ee aan jecelahay in halkan ka sii sheego waxa kale oo aan soo dhaweynaynaa xisbi ahaan anoo ku hadlaya xisbiga waddani afkiisa anoo ku hadlaya guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbigaba waxaanu si ballaadhan oo farxadda u soo dhaweynaynaa qoraalka ay soo saareen waddamada Soomaaliland ka taageera horumarka iyo doorashooyinka Soomaaliland International Partners oo ay ku sheegeen qoraalkaasi inay inaga taageerayaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee noo qabsoomi doonta November 2022 sidoo kalena ay cadeeyeen in xisbiyada mucaaradka oo xisbiga waddani iyo xisbiga ucid ay arintaasi ay ku taageereen oo ay aqbaleen waxa kaloo farxad weyn noo ah in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyadana sidaas leeg u soo dhaweeyay diyaarna ay u yihiin in doorashadu qabsanto November 2022 doorashada madaxtooyada lagu tartamayo ee dalkan lagu tartamayo cidii hoggaamin lahayd waqtiga ay gaadho ee lagu talagalay taasina waxaan ku bogaadinayaa xukuumaduna iyo xisbigeeduna inay aad iyo aad u taageereen oo ogolaadeen xisaabka mucaaradkuna ogolaatay iyaguna ay naga caawinayaan wixii dhaqaale ku bixi lahaa doorashada inoo soo socota November sanadka 2020 ay inoo ballan qaadeen in ay inaga caawin doonaan guddidii inoo qaban jirtay doorashooyinka guddida doorashooyinkuna ay dhowaan ugu amba bixi doonaan Nairobi si ay howlahaasi u dabagalaan dhammaystirkeeduna ula soo noqdaan marka taasina farxad weyn bay noo tahay hambal yaanu leenahay diyaar baanu nahay inaanu ka qayb galo doorashadaasi ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa guusha kuwa ku guuleystay inuu noqono shacabigana waxaanu leenahay waa aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa taageeradiina xisbiga waddani idinka doonaya meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddiisaba waanu idin sugaynaa inaad doorashadii sidaan ugu siisaan haddii ilaahay yidhaahdo oo gooshu nagu raacdo aad iyo aad baan taasina uga codsanaya shacabu inaa reer Soomaaliya meel joogaan isbeddel baynu u baahan nahay isbeddelkiina cidda wadaa waa xisbiga waddani saasaan taana kusoo dhammaystirayaa wabillaahi towfiiq hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland